waxaan rabaa markaan inaan ku warsado saameyn inta leeg ay ku yeelatay noloshaada, wax ma ka bedeshay sida tartanka aan ugu soo birtay? Saameyn aad u weyn ay noloshay ku yeelatay, because magaca create gareeye, businesska create gareeye, nolosha maanta meesha ebel ka joogi, maanta meesha ka joogo ka fikir dheeri waaye. Marka heer salaa ka gaartay? Heer salaa. Inkastoo waxbuu soo dhimini. Od bin aadan aane, we can never say we are enough, ma dhihi karno enough agaarno, ma dhihi karno, but at least sidii hormiya, alxamdulillah. Waxaan ay ugu darsameen positionkii meesha aad joogana maanta ma joogi, alxamdulillah. I'm someone wax kasta qabsan kartaa, maanta wax u baahnaado, like, in a span of seconds ku heli karo. Okay, sofa marka maqaawal marnoo ku guuleysay sofa marka lagu tan iyo koodii markaa soo bilowday? Haddii walaal isku dardaro ka abaalmarin way kala dugan yihiin saa kuu sheegay, toprana zap waxyaaba badanaa jirto, so mostly waxay u badan yihiin certificate sorta, and then xoogaa dhalinyar lagu siinaya, mid sabirkaada ku jiro, mid just like magacaagii iyo waxa weyn nagareysa leh, adan isku dara adiga datina umalayaa mis 14 marka taa sideeda maarka said ku cajib geliso aad iyo aad ugu farxdid oo lahayd alla ilaahay markaan waa ka dhameey riyadeedii mis africa golden aadaa u faraadita ha like title kan ayay ma crown kan tan jaru jabe baad buligay waxa dhe mantura mana la soo bedelayo like wal sabina ile marka title kan baashan dad baa soo hagaagsado suuqada inay tagaan ay marada naftirkeeda dad baa soo hagaagsan ma jira masana meesha laga siinaa marka crown meesha sa laga siinaa like you can imagine hatta da banank ad associated it will never make any sense masamaana do hatta saa ku heli lehda dib eh but then if abaa president uu yahay oo lagu soo sameeyay soo heshay still it will never take you anywhere like mob lagu aqoonsanaa that's why waxaa arkaysaa in Nairobi each and every person is a model like in model nimadooda intee kasoo muuqdeen maxay sameen you will never see them in many places maybe instagram posts soo dhigdhigeen arki kartaa but then pages or beauty pageants la soo dhiga malahan tv lagu soo cazuum malahan waxyaa badan oo soo sameeyeen malahan so marka title-ku waxa ku qurux badan tahay like that's why crown waa la iska soo gadi karaa meel waa la iska dhigaa laakiin the moment qof madax kuu gelinayo event lagu horgelinayo that's so amazing that's why xarigsa dad badan ay ooynayaan okay maxaa la ooynaa is not just farxad kaliya ma aha like something you deserved aa usoo orodaa usoo halgamta waay okay aad aad u mahadsan tahay marka halkaas laga soo tago marka dib aan kuu celiyo wax yar stage-ka marka joogtay gabdhaha kale oo ajaanibtoo la tartamaysay maxaad kaaga dugnaad walaal horta waxaa kaaga dugnaa first waxay ahayd horta dress code-key horta different uu ahaa and then qof maanta dhan like 5 times a day aad ku kanayna right so mku xidhahaan markasada ilaahaygaaga kula jiraa dhihi jireen marka like duhur aad tukanaysaa ayadoo training la sameynaya camal you excuse yourself soo tukanaysaa casaraa la gaaray waa soo tukanaysaa mar marka waxaa arkaysaa casar waxyeedeys lagu dhaafay because maybe jima ku jirteen way idin dhaaftan then weare like salaadii ayga tagtay please waa baxa soo tukanaa like they really respect adid in respect waxaa lagu siinaa oo gooni eh from all the other people risibe maxaa ku geen garanaysaa if you know what you want waxaa sameynaysa qof aduu la kulan salaad bitkunay because ka waytayeen garanayaan ana training-kiiga sameysan hadda dhaaf waxay dhaafaan we never say so marka alxamdulillah iyo kartinimadaada you are the only somali person dadka dhan like I can interact with any person meesha jooga barnaa qofkana barnaa qof kale barnaa saxiibaa la noqonaa we train each other was barnaynaa so marka waxay dhaheen like arkaysi gabdhaha kale ama kula tartamaya janibteed inkastoo kristaan ay u badnaayeen qaarkood waxa arkaysi timahooda binaan xijaab ma wataan barkooda qaarkood iskiir binaan oo adiga tartan koostaa soo bilowday ilaa dhammaadka hal marna xijaabkaada iyo ma dhigin laakiin ayadoo saas ay sii tahay ayaga tintooda inoo burka loo geliyaa meesha loogu hagaajinayaa they never like look at the hair iyo waxaas that's why beauty pageants badan dadka markay win garaan waxay dhahaan people will never remember the makeup you applied the lipstick you had the nails you applied mise aad soo xiratay mise the hair you have done mise waxaa xasuusanayaan leed but what they will remember maxaa waaye what you left behind what advice did you leave behind that's why most of the pageants su'aala la isweydiiyaa su'aala adunku waa adag la isweydiiyaa okay marka halkaad laga soo toogay gooda barnaamijkan ku jirnaa sida horaan kuugu sheegay maxaa kala qabataa aysan ahayn barnaamijyadan tartanka waraada ee qaybisid walaa horta side hustles badan aan iska sameeyaa and sometimes photo poetry well it used to pay but now maya because xiliyad wax la qabanayo ma maqanahay and then sometimes mar waxa xasuustaa markii xooga because modeling doesn't always pay mahan unless beauty pageant aku jirtid oo company like 24/7 wax oo waxay siinaysid so marka mama receptionist aku soo shaqeeyay receptionist ahaan travel agency aku soo shaqeeyay adda naftirkay travel agency aku shaqeeyaa so marka alxamdulillah waxyaab badan sameeyaa commercial models wal iska yahay waxa podcast soo bisaa ka hor inta tartan ku soo galay podcast soo bisaa iyo sare soo kaadi business marka laga soo tagay podcast soo bisaa bood badan oo qortimaa jira
بوينت هل بدنا أخرها قار سنجوها هل كم من وقت وربتها كاميرا دعواتها هرتا إن كويك بدن محاوي شنج وبدينهن على سكوك اللي توا قراء على فرتيج كعادة ما تلفونك في ريا مس بوقت أو قراء عادي أو صوب الدقة هذا هاد حسوس تو ما ريتي صو بدن كده طلع واحد بشينا كحسوس تا because it was long since I performed and دار حبك تورا كرتيز غيري لا إن شاء الله أسكت أدرى لايك بوينت على قبل أواجهته. لا، أنا consider me I'm the child now. أها، let's go. نبيت أجي أهيفي وتداني بوم بلاست mainstream since هذي سكوت زاد أي باس أي باس وساني وز. أي لا تاف. وساني وني تاف لكن وكاني checking دو تاونا ميني كتاف. خلاص بدنا نهدي لايك. مرة راكودن بس ما دام هذا ترتنك وعندك دراما هنا هذا ترتنك وروح ده كسي بهراتي بهم كاروسة جير تأثير مامتي لكن حرج جنا هنا كود يرسلني كيت كي كود جيران إلا يهاد. لايك وحول محاوم تخانا situations كا كود جرت أبويم كل أخرى. هدي هذا عمل break up وكود عن most of the poems صح وبدنا يعني break ups هدي هذا عمل poet أعتقد ما كاس عمل محاد ونزانيتا وسانية يعني وحي كتا عمل that means poet أسمين جل مسانية تي سما سما كمكا ماش مكا كود جرت like region كا كود جرت صح سما كتا وتأدي هذا وما سنتا يمرك ودم بنتي وحر أنا كورس ده challenge ما أجر دوت كتر تمنا كغيب قالوا دبعت أحد كور لسه كنون تي ما أجرت أحد ما أجر challenge ولا أرتا بدينهن دوات بدن ويجرتا discriminations بدن أجرتو and for instance عمل وان أرتا أو بدن أرتا beauty pageants لجهلا as Somali queens مثلا as Muslim ladies حلو ده you can't come with something like creativity وين من إيمانك كرتيد لكن ده عمل قالوا وأرتا درسيت حرنا وح شل شل أو like حل قرب لهن قرب كل مخنداس ودي كل fashion لكن هذا سومالي أنا هني بس مسلم أنا هني we can't قرب يحجي حن stage مكوري كرنا أنا جا that means you have already exposed yourself right مركا وح أسميني سد لكن still you went out of your way أدي لكن no one is seeing it discrimination هو محاوي فس محاوي clothing كحرنتا والو وجاج جرينا like you know حن fashion ما حن وحن سان ما حن وحن كوس ما وحن كيس ما سومالي ما حكلك من تي سومالي ولاد وحكلك كل ما like أرتو حكوا ده أرتو tan tafway ma mar haddii la kale ku dhaayaa nandeen jarnay aw Soomaali muso dhax kureen ma wax su'aal badan ka dhiiwadii maxay ahay hooyad abaha mid ma like model aan jiray ma jareer eh mise qabiil kale tahay mise cadaan eh like ma umalayaan la weeydii waalidintee Soomaali islaam ma yihiin dadan Soomaali ki imaadeen laakiin hata ma yihiin so all the way from Soomaali ku tartay inta sidoo kale waxa weeyaan Soomaali oo badan tartamadana ma u badno and then like qof kasoo dadku dhax galgalay meel kasoo dhax galay ku xidhan adiga hey dig Soomaali zaid oo kugu jira but then at least like Soomaali dhax baxsan samee bi like kusoo koreen ay ku dhahayaan like dadku dadan Europe kusoo kore buka aaminayaan school Soomaali ma soo digi tahaa ee Soomaali si isma ahane say ku imaad like su'aal aan ka dhamaanayaan bo ma dadan waxa soo celcelna marka halkaas laga soo gudbo waxaan rabaa maratina marka ugu dambeeyntan aan ku wareysado challenge kaas dib kaas marka laga soo wareysado laga soo gudbo sida ugu soo gudubtay waay waxa sheegtay in aan karto loo baahan yahay adag loo baahan yahay sida tartamadan aan amal loo qayb galo marka yareed goor yar tahay waxaan ogsoonahay in goor kale oo qorax badan tahay ma xarago badan oo waalidka hortiis inaan marto socodka sida amal tartamada amal loo qayb galo ma gelin jirtay wallahi horta صعد كرتي إلى أرتي إيدي اللي يعني موديلينج اللي مكرر هذين جرين لكن واحد ما مك تي في كأرد عسكر سمين جروها بس كرافي هير وحنا خذ بصعد كي عادي على قبصة سو مخ يكون عن قبل أن صعد وانا عسك جعل لي صعد كي كارس كأرد واي لبس كي أنا طبق لي قبل كي بحيز ما أرد قد ما خد جنتي هين دكانة كوس يا لريد سو مك صعد هم شواق لبس كي شواق بكي سو بحد لايك سو أخرنا لي إذا سجد إذا سجد لو زوا حنا هم كي بقول أنا كفت من دكتور محارب لبس كي هذا لايك ده خد لم قف لبس أو لم لبس إيه مجرينا هان لبس كي هذا والله يرد إلا يا مركز الواحد ما حسستا حجاب وين إيساك وين ونسكو آدم جري بعدين ربز على حرين جري سمتين وحكو دراي عبايدة برقلو يجري إكسام تحصو رجيزين على حرين جري so I was so different from دبقة then كدي باقا مار ببلاوي مكو خوفك السوحو دي لايك already إيدا مودل وقال انتا because وحي حد آخر تقولي كو حرين جري لي استيج كو كروا so it doesn't matter خوف وحمي إيدا هوا
كان مركا الصومالي فربضنا قبل يرى هذه كسي يرى جرى هذا رجعنا هنا يترتمى ساعة ملاك غاب قلان ما دام هذا أيوين أيويناتي وعنا حسوسنا غفكو الصومالية دو وهري جود الصومالية مسلم حجاب نوري سكتا بشيني تاي حليما آدم وإنترناشنالية هذا مركا قبلها الصومالية كوا نودي استنجو كوا صومالي قبلا دي جو وانا ترتمى كاينا كغاب قلان روان لباتو هايست يسلين وغاب قلان روان horta mid kowaad maxaa waay qof korto inuu asiga meelaha uu kasoo muuqdo meelaha oo tartamada uu kala qabtay inaa kasoo muuqataa fiican page aad kala soo galiya waxa falo gareenaysa oo kala da amal beauty pageant sa amal waska beauty pageant malka sa kala galeen kartaa because wa beauty iyo pageant ay pageant are somano just such a bad pageant maxaa page badan ku soo baxay just follow them dadka dadan faayni badan aan falo gareena waxa suppose gareen aniga it doesn't make any influence no sheena muso galan laakiin heeso dadigisana right marka ada iska falo gareysa post ay soo gelinay call for waxas page kale posterkiis ay soo qaadanayaan that's marka wax ugu fiican oo wax ku helaysid kuwa soo kale taway then ana kale to oo mesh ka soo horeeyay amal ay soo waday ka tani ay wish qof aniga ilo wariyada heli laha halimaada text gareysid there's no way she will respond to you